magac aad u weyn baad sidataa, bal magacaas halka uu kaasoo raacay? Wallaahi magacan waxay bixiyey inaan saaxiibanahay, ayay bixiyey maasha allah. Abwaanimadaada iyo markaasi musishnimadaada iyo qamar suugaan ayay markaasi ka turjumaysaa soo ma? Horta dee anigu abwaan isma aqoonsani, laakiin in hal abuur iyo ereyena sameeyo isku dayo unbaan soqaa. Maasha allah, heesta iyo adiga ayaan idin kala baxayaa. Waxaan idin leeyahay sanad cusub oo wanaagsan. markan damco inaanu sheegaba dareenkaanu qaaday dibnaa hadalkiyo dhasa ereybaa ii diida. Markan damco inaanu sheegaba dareenkaanu qaaday dibnaa hadalkiyo dhasa ereybaa ii diida. Zuki damqashada qalbiga ayaa daareen xiisa sii daaray. Dabuubtiyo oo dhaahiyo ereysan hadday igu dawaynayso dogadhaya noqoto waan ku degiyaa. Markan damco inaanu sheegaba dareenkaanu qaaday dibnaa hadalkiyo dhasa ereybaa ii diida. Markan damco inaanu sheegaba dareenkaanu qaaday dibnaa hadalkiyo dhasa ereybaa ii diida. Zuki weliba
barnaamijkeenii waxaanu kaga jiraa bartamihiisa qaybtiisii labaad marka waxaan jecelahay iminka in aynu u galno qaybihii aad sugayseen ee runtii aad aad iyo aad caawaba aad u naawulayseen intaynaan intaa u gelin barnaamijkeenna oo aan wax badan inooga harsanayn oo qaybihii u dambeeyay runtaynu marayno waxaan jecelahay inaan fanaan ah oo da'yar oo maxaa la yidhaahdaa maxaan idhaahdaa inaan ku soo dhaweeyo masraxa oo la yidhaahdo axmed faa'is oo inoo qaadi doono hees indhuhiidu soo bixi doonaan caawa saca buu leeyahay masraxa lagu soo dhaweeyo axmed faa'is aad iyo aad baad u mahadsan tihiin aad baan horta u faraxsanahay maanta waxaan ku faraxsanahay t v-ga eril t v oo aan kala qayb qaadanaya sanadka cusub waxaan kaloon kala faraxsanahay guddoomiyihii oo maanta wareysanaya waxaan dhammaan salaamayaa inta mowqeegii magacayga garanaysaa iyo inta timidba barnaamijkan waxaana leeyahay sanad cusub sanadkaas sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo caawa waxaan qaadi doonaa hees magaceeda la yidhaahdo xamdaa waa hees qiso dhab ah oo xambaarsan waxa heestan midhaheeda sameeyey abwaan shacayb waa abwaan qadaafi baa la yidhaahdaa laxanku waa aniga iyo codkuba Come here.
عاشقي
ayaa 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 dhawayna ka fanaanka daada yar ee codka aadka aadka u qurux badan ee baxsan aad iyo aad baan kugu hambalyeyn saaxiib. Thank you, thank you. And waxaynu u galeynaa barnaamijkeena qaybtiisii u dambeysay. And waxaa barnaamijkan maanta gacan ka geystay Ora Company oo ah qurxinta. And Ora Company waa company ku cusub dalka oo runtii wax aad iyo aad u qiimo badan dalka ku soo kordhiyay, oo aan u malaynayo inaan dalkaba dee hare aanay uga jirin iyaga hortood. Waa wax la yidhaahdo massage. Waa mar faceka, mar waa cagaha, mar waa timaha, mar waa gacmaha, mar waa jirka oo dhan. Ora maydi waxa weeye waa cadaradii iyo kriimadii iyo wixii faysaska lagu maydhayay iyo arrimihii oo dhan oo maxay ka samaysan kemikal maaha, waa beeyadii dalka hooyo. Maydi idinkuna ha moogaanina waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, kolley branchina way ku leedahay qaybaha kale ee dalka. Mar waa aerial TV Hargeysa Suit House oo runtii ah kambani isaguna aad iyo aad u qiimo badan oo ka mid a kambaniyada waaweyn ee dalka oo iibiya suudadka iyo ragga wixii ay kolley habluu deer haalibay naga ahaan doonaane raggunbay hawshooda nidaamiyaan. Hoolkan aadka u quruxda badan runtii waxa aynu ku sugannahay oo mar walba aan jeclay inaad ogeysiino waa Cali Jirde Hotel oo magaalada Hargeysa ku yaalla, oo hudheelada ugu qaalisan magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Soomaaliland. Cali Jirde Hotel ayaana barnaamijku idinka baxayaa. Qaybteennii barnaamijka u dambeysay ayaynu ku sii siqaynaa. Waxaan jeclahay in horta hal hees intaynaan u gelin qaybtaa kale oo kulul, oo waxaan ku yidhi aad sugayseen in badan inaan idinku soo dhaweeyo waa fanaankeenii weynaa Cabdijibaar Alkhaliiji iyo heestiisii Dhudi. Waan soo dhaweynaysaan fanaanka weyn Cabdijibaar.
fanaanka weyn cabdi jibaar alkhaliiji een runtii barnaamijkeena waxaynu maraynaa faadumo qaybihii ugu dambeeyay waqtiga weynu ka faa'iideysanaynaa haddii ilaahay yidhaahdo waxaynoo dhiman oo qula tartankii cuntada iyo waxaynoo dhiman bakhtiyaa nasiibkii oo waxaa haddii halkaa taalla iyo qaar kale oo badan oo foojaro lagu bixinayo oo dukaamada loo doonanayo wixiiba ay diyaar idin yihiin laakiin waxaan jeclahay in aan maxaa la yidhaahdaa marka hore hee cuntada iyo competitionkeedii daawadayaal weli waxa aynu ku jirnaa qaybihii barnaamijka sanadka cusub aynu ugu dabaaldegaynay sidii markii hore aanu idinku sheegnay marti sharafta nagala soo qayb gashay barnaamijka sanadka cusub aad iyo aad baan iyagana ugu mahadcelinaynaa haddaba qaybta kale ee cuntada ayaan markaasi waxa aan jeclahay inaan xuso oo aan si diiran usoo dhaweeyo oo aan maaragtay stageka kusoo dhaweeyo barnaamijka qaybta cuntada iyo daadihinteeda iyo nidaamkeeda aan ku wareejiyo waa madaxa barnaamijyada telefishinka aerial t v sekeriye xasan raage oo runtii barnaamijkana juhud iyo dadaal badan geliya sekeriye soo dhawow sacabka u garaaca sekeriye ha la soo dhaweeyo haa marbad meesha ugu ceben gaadhayna bilaa saacad baan kusoo kor gaadhay waad mahadsantihiin saaxiibayaal sida wanaagsan aad uga soo qayb gashay barnaamijka quruxda badan ee aanu ku soo dhawaynayno sanadda cusub 2018 oo mid kastaaba geestiisa qorshayaal dhowra dhigtayde kolka barnaamijka telefishinku idin diyaariyo barnaamij xiisa badan qaybo kala duwan leh fanaaniinta codka halaasigaaba idin jooga kuwii waaweyna kuwii dhexe yaryarku meesha kama maqnayn indhihiinuna waa dalcanaysa dhaguna way furnaayeen ma filayeen warsoocaynka maaha haddaba markaan meed aragta rag waaweyn oo cunto ku tartamaya ee annagaa diyaarinay ilaa waxaa la isweydiiyaa wanaagsane faadumo riyaad iyo agaasimahayga guud allaha sharfay yaasiin ee barnaamijka qaybta hore idinla socodsiinayay waxaa sharfan oo markasta sharfan sawirqaadayaasha dhallinyarada ee u helan ee guntiga u xidhay sidii muuqaalo qurux badan ee dadweynaha inaga badan ee barnaamijka tv-ga ku xidhan gudbin lahaayeen waxaa sharfan fanaaniinta rashood sharfay ee munaasabadda noobil ee noo qurxiyey ee na yidhi da tv baa tiina hore u socda iyagana waanu mahadcelinaynaa waxaan leynaa meel wanaagsan baad nagaga taallaan dhallinyaro qurux badan baan idin diyaariyo ona isidhi war bal sanadka cusub bal aad yaro tartantaan oo asirxdaan dee ileen wixii in la bedela la doonayaa markaa saddexdaynan ee sharfan ee brogaraamka qaybta ee dhexaan ugu talagalay ayaan kusoo dhaweynayna stageka soo istaagaan waxaana hudheelka ka codsanayaa mas-uuliyiinta hoteelku inay noo keenaan cuntadii iyo waxyaabihii aan ku tirtamaynay aad baad mahadsantihiin sekeriye aad baad umahadsan tahay maashaallahkaaaadiyaaritay cuntada lagu tirtamaya maal laakiin yadaas aad iyo aad baan halkaasaan guruxankiina ka arkayaayo wax walba waa okay baan isleeyay fanaaniintiiba xitaa indhaa taago yidhi wartalo ma garanaysaa waa dhallinyarada sidaa u quruxda badan dee hadde maa haddee rag ma garanaysaa aalabaryada looga yeedho ee waxa weeyaan rag dhalinyaraaho aanu snidhideehin way annagana soo sharfeeno yidhahda warde hortiinuma wax ku cunayn ayadde inta kale dad kale oo ka xishoonaaye allah idinka xishooda idinla idinkana war soo dhawaada aad iyo aad baan dhowahay xagga waxaan ka salaamayaa marti sharaf magacayga waxaa la yidhaha nimcaan cali jaamac waxaan deganay magaalada hargeysa waxaan xaggan ka salaamaya marti sharafta halkan kasoo qayb gashay ee nagala qayb qaadanaysa xalfada sogootiga 2017 iyo soo dhaweynta 2018 maasha allah baan leyna salaamaya ka waran tartanka cuntada waxaasoo dadi ku daawanayaan oo waxaan weliba ugu talagalnayna da ay khatar yihiin ilaa annagu ma lihiin dee in kaalay wax bilaasha qaate
may waa caadi waa tartankii ugu horeysay dee aan kaga soo qayb galay moogtay marka hadaan wax ku noqdo dee waa haddii lacala guuleysato ilaan hadiyad baan kugu tala galay taageerayaasha iyo imika intada leedahay taageeranay anigu dee ma ciyaaray ee san isoo eegay maalmaha leeyahay wada taageeran aniga horta way taageerayaashu saas diyaariyay ninka way magacaaga bismillaahir rahmaanir rahiim magacaaga waxa weeye maxamed xamuur waxaan degan magaalada hargeysa ee ka waran tartanka ee cuntada ee telefishinka aerial waqtigan ku diyaariyay iyo sadu uga qayb galayso horta aad iyo aad bay maasiin telefishinka aerial tv kulli yar marka qareen ahaan aan dareenkayga iga aad iyo aad baan soo dhaweynayaa waa waan markii gorsa ka qabala tartanka noocan oo kale cuntada laakiin de naftada ku kalsoon tahay waxa meesha yaalla ba eeg la waxa kalsoonide de kulli tan meesha duu aan isku kalsoonay kowdidi ma soo cashay saacawa lee walaal soo sabanaysaa arla ma tan qoray way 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 waa niga askaranay magacaaga ostaan magacaygu saxan waa cabdifitaan saciid cabdillaahi waxaan halkan ka salaamayaa kooxdayda dalmarbaan ee hiddaha iyo dhaqanka in ka waran tartanka caawa deewanku arkayaayo dadka qaar bay soconayaan aniga xoo cuni kari maaye isagoo casho keliya ma aanu mabaan soo qadayba way cuntadiina waa la diyaariyay oo filayaade xaggan aad noo keenaysaan idinkoo raalliya haddii rabbiidno aamis waan u dhigaynaa saddex kursi kamarada la soo dhaweeyo idiguna indhaha ma garanaysaa qaybta koowaad ee lagu tartamayaa waxa weeye waa muus nin walba 10 miro muusa hor yaalla waxa loo qabanayaana waa 1 minute qof walba 1 minute mobilkiisa ka qabsado 1 minute only iyo tan baastadu waa qaybta champions league waxaan leenahay waxa weeye waa last final naga out ka ciyaaraysaa kuraasto kan waa qaybta labaad muuska armuuska soo qaad yaa taagnida muuska ku cunaa baasadana waa fadhiga ilaa mid baa haraya muuska ku haraya de koodh kala baxday mise koodhkii wada taan al saabka meel baa gaas soo baxay ara mid aerial mid maydi wala kala wata shirkadaha xitaa la kala wataa moogtay keenana idin wada haynaya waxan bay anuu maxaan qabanaya maxaan isaga kiin diraya haddaan koodhka idin qabanayn niga ku kiin diranaya way saaxiibayaal fadhimaanta horta maya qaybta hore muuska hadda galaanayso wan isdhaafinay gacanta inoo yaro fudeydiya gacanta walayaaway muuskii baa la keenay muuskii indhaha xagga hore yaallaan nin walba 10 tiri nin walba ha tirsado intaa tiri bad waa 1 minute waxa hor yaalla waa 1 minute nin walba ha tirsado ilaa wixii waa fahmi karay waxa idinka soo hadhade aniga iyo daawadeesha ku baxayne saacadda waa 1 minute meen wax ku darnaade xamma hayla waa 1 minute war soo kuma qanacsan idin halkaan mid soo diyaar mati hadda waa 1 2 3 baan odhanaya bilaabanaysaa mar sii qaadada bismillah war diyaar matiin waa sax waa yahay kow labo saddex way waqtigu waa socdaa qosolka ayar yalla qos adiga qofku waxbu cunaya ku marganaya allahuma sabila Thank you.
laba ma qaadan kartid mid uga qaadanaysa marka mid ka qaado dabadi dhiib haya ora ayuu qaatay oo facial kiya wajiga lagu dhaqaya dhan walba waa laga lay maraya gaale tigid waxa laga soo saaraya waxayna shaqo ku lahayn ora facial waa kan waa la boodaysa een mulkiilihii uu joogaa halka ay ku taala een maxaa la yahay magaalada meel walba ku taala branch oo ku leedahay marka waxa sameynaysa facial kaagi waa kan wakuka adigoo si kale way ku isarki doonaa sanadka dambe een kaasi waa ka waxa weeye miiskan ayaan imkanay maraya kow laba saddex hayaay khatar cadiin ya suuda waxay waa maydi number 4 maydi number 4 chok atigine maydi number 4 mid walba number baa kuugu jira dabadeeto maydi wax weeye waa productskii dalkeena ka soo baxayay cadarada lahaa ee lahaa maxaa la yiraahdaa een nooc walba lahaa number 4 waka haye maydi hadiyadaas oo qaadanaysa kolleyba alaabo qaali ah oo maaratay dalkeena laga sameeyay ayuunba adee meesha taalla de halkaasi safba ma ahayn waa saf dheerarane safkaan okaadi waaye safkaa u dambeeya gacanta daji kow no maryan gacanta daji kow laba no waa ku celinaya marda gacanta taagtay kow laba saddex isku mar baa taagtay kulligii diba okay waan ku celinay one more time kow laba no kow laba saddex sharaf الله هيا إشارة عسى كورنان هذا بها السورة أو عقوري إلى كبير سيوتا هذا عوالا كلا بحل كورن يا كورن أي مسيجية ها نمبر قاضو دم تنجي فرصة حد ميدون قاضو فرادو haye waa maydi number 5 maydi number 5 halka waxa ku jira alaabadii cadar baa ku jira oo waxaan maleeyaa kariimi ku jira oo arimi la isku qurxinayay halka waran dareenkaaga waa maasha Allah waxiisa waxay ku habaleenaysay shirkadaba maydi maxaad leedahay waxaan ku leeyahay hambalyo inaan ka sii kordhisaan waad mahadsan tahay thank you wuu inagu filayo miisaska waan ku soo noqonaya maaha macnaheedu miiskiiba hal qof miiskaas dhallinyarada halkaa dhexe fadhida kow laba saddex inanka dambe yarka inanka shaarka barabaraale goldon
waxaan ka baqayaa siurka la bixiyay inuu kaa weynaado adiga laakiin waa lagu yar yaray ya way mid qaado khatar cadiim waxa la yama taqaana massage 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 waxa weeye tin iyo cirib ayaa waxa ku jira laga dhigayaa digada marka waxa lagu siinayaa en ora ayaa la xidhiidhi doonta numberka ku siinayaa insha Allah haye okka good luck saaxiib en dhinaca fanaaniinta oo iyagu deela dadkii ka mid yihiin xaq waxa uu leeyahay waxa la helo in iyaguna helaan ko adigu kuma jirtid ha waa fanaaniinta ko lava ko lava sadex tiyo haye fanaanka codka wanaagsan haye mid qabso war suurkii waa laga maarmay baalaha oo lama xidhanay mid kale istaalka saatiin adigu dadkii loo sameeyay baa tahayba hore facialka lagu sameeynaa ahla wasaa dadkii loo sameeyay baa haye good luck and miiskan habla miiska habla miiska habla markii horena waxay ilaahay gacanta mid aan naga hortaagi ma taagteen waaye and ay 1 2 3 ina taa marada madaw leh masarka madaw masarka madaw ah ina taa masarka madaw leh tabadna miiska u dambeeya ee wariyashaydi fadhiyaan ayaa hadii la hidhaado isagana loo geli doona haye mid labood taale ha tagin empty miiska dambe waynu dadajinaynaa waqtiga ka faa'iideysanaa miiska dambe ee ay fadhiyaan yasmiin samsam iyo ayaan u jeedaa ko lava sadex qoto soo haye soo dhow soo kulliba dad wax weyn lahayd oo aad caawa meesha wax kala tagi lahayd maxaad jeclaan lahayd inaad weynto kulliba nasiibkaagu wanaagsan waaye wuxuu ku dhacay waxaan ku weydiiyey haddii waxaan laguuba talagelin aad weynto ma ku bedelahay ya nasiibkeedaada fiican waxaan islahaagta god marabay ku dhacaysaaye magacaagu muxuu ahaa waxaa la yidhaa saamiye maxamed xirsi waxaan ahay wariye anigu waxaad ka shaqaysaa SBS TV waa wariye wariyeyaasha baa waxay isku urursadeen miiskaas sug haga tegeyna waxay weyntay suudkii dhammaystiraa ee kabaha ishaarka intaba hargaysa maxaa layaa suud house ay bixinaysay kaalay hay tegin waxa weeye
way joogan masuuliyiintii ayaa jooga hargeysa suit house oo arataas waxu dhacayaan maanta waxay tahay ku fiican midday nin inuu isku yara giijiyo suudhke dayada taqaan cid aad siinayso nasiibkeeda soo ku bedelaa no taas ku bedelo adigu make up ku yaal qaadatay haye wakas wa voucherki waad la tagaysaa sayskaagada yaqaana kii kuleegada yaqaana haye maca salaama cali jirde tiimkii caawo dhan inala shaqaynaya xagga dambe taagan asxaabtayda halkulle halkaa saddex afar qof baa taagan marka lagu diro maca xamdi oo iyaduna ka shaqaysa hudheelka oo mas-uuliyadda hudheel ka mid a gacanta taagaysaan inta halkaas wada taagtaan xamdi istaag xagga istaag adnood ku jirtaa tiimka tiimkood ku jirtaa aye kow laba saddex waa inanka shaarka cadlee dhexe inanka shaarka cadlee dhexe yes aye adigu haddii imika masaajiyo wax noocaas aad hesho dee arintaasa siwir kaga bedeli doontaa soo ma war war ka bedelanaysaa siwirkee wada adigu hel wax aye fur ya waxba macasalaam waxaan islaamintu kriimiyo xelayo xoogaa masaaja inataa suurkaa kaga bedesho macalasaf a tiimkan dhexe halkan laynka halkan qolada fadhida laynkaa dhexe laynkaa dhexe weeye waa inamadoo qura waa intaa maryaha cad iyo inankaa shaarka cad koorka cad intii ugu kubaaleeyo kow laba kow laba kow laba saddex maydi number two maydi number two oka welda welda safka maya hablahan laba goor baan ku noqday safkaa dammaana mar labaad ku noqon ee u dambeeya kow deji gacanta deji marka hore horta kow laba saddex oo kuma taagay no ninka shaarka madow kuma halka kasi kooraha fadhiya jaakadka madow oo waa ninkii marka hore miyaanu hayn maha maha idinka kudhiga
waxaan ka cudur daaranayaa in kimberiyadaas oo dhan horta aad la socotaan haddii ilaahay yidhaahdo qaybaha kaga disan ee maxaa la yidhaahda kariimyada iyo maxaa la yidhaahdaa kala duwan ee nooc walba la cadara lehe suudad lehe daynaynu ka war hayno insha allahu tacaala aad baa umahadsan tihiin barnaamijkeenna waxaynu soo gaadhnay qaybihiisi u dambeeyey heesihii aynu ku soo xidhaynay ayaynu doonaynaa inaynu u galno waayo hudheelku xiliyadana kale shuruucdiisa way ka baxsan tahay in xiliga la sii joogo marka waxaan ku wareejinayaa faadumo riyaad oo caawa odhan halkan iisa mareysa barnaamij kale qaybta daba ku qoran fanaaniinta heesaha inoogu soo xidhaya waaweyn ayayn doonaya inaan kusoo dhaweeyo kusoo dhawo faadumo inankii ka shaqaynaya hudheelka waxaan ka codsanaya halkan nimankii dee tartanka ku jira baastada ayaa ku yara dagaalame inaad in yaro tiishu yaada lagaga qaaday aad umaadsan tahay bulshada kala duwan asxaabta qiimaha leh barnaamijka sanadka cusub caawa nagala soo qayb gashay aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa sanad cusub caawa jawgu waa sidee inkastoo aanay saacadii laba gaadhay tobabay tobankii joogu uu shidan yahay asxaab shidan bay nala joogta fanaani shidan bay nala joogta xataa maya shidan waydaan arkay maarkaa meesha ku badanay sakariyow cuntadii dhalinyaradu ku tirtamaysay baktiya nasiibkii madadaalo kadib sanad cusub oo wanaagsan ayaanu dadweynaha ku leenahay waxaa inoo hadhay kaalmihii sugaanta oo aynu qaybtii nasashada markaa gelayno oo aynu markaasi iyaguna heesaha kala duwan aynu kula raaxaysan doono fanaaniinta kala duwan aan caawa barnaamijkeedu kusoo marti qaadnay sakari maxaad leedahay waanu shidannahay waxaan u yeedhayaa fanaan shidan oo masraxa shidi doona waa cabdiyare inkastoo xagga dambe idin dhigayay ciyaaryahanada weli wiinoo joogaya maadaama mama sahra ilays jooga hanixina dee mama sahra ayaynu masraxadda kusoo dhawayn doonaa si ay markaasi sanadka cusub inoogu soo dhawayso 2017 ay inoogu sagootiso haye mama soo dhawaynn adaa iska caadi hala yaabine waan ka jarayna inamadi waa imanaya horta hore iska bilaa kolley sahra sanad wanaagsan sanad wanaagsan maama kolley sanado badan baad usoo joogtay dadka qaar baa isweydiinaya sahra ilays intaasoo sanadood bay soo heesaysay sanadkii ugu layaabka badnaa intii tegay tayleen anagu intii dhaweyd baanu garanaynaa intii tagtay dee tagtay kiibaa kugu yaab badnaa wallaahi horta mid waliba aniga khayr buu ilaaha maasha allah alxamdulilah laakiin dee kolley dad badan oo dee aan garanayayo aanu inta badan asxaab ahayno adduunka ka tegayna way jiraan markaa dee wax kale oo aan soo arkay wanaagu baan soo arkay lakiinkolley waan u ducaynaya dhammaanteen ba ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo sanadkii aad fanka kusoo biirtay talo sanadkeeba waa waqti fog weeyaane dad badan halka fog weeyaane dee maama maya halkaa hay weydiin waaye halkaa aan ka noqonaya waaye haddii lagu yidhaahdo sahraay 2018 waxaan ku siinaynaa ku dhowaad $40 million tallaabada ugu horeysaad qaadi lahayd maxay tahay maanigu masaajid baan dhisi lahaa saanta dad badan oo baahanna waxbaan ka siin lahaa dee dadka badan ee inta badane inta maxay tahay baahan baan siin lahaa masaajid baan ka dhisi lahaa xashkaan ka tegi lahaa dee waa kaa fanka ma ka fadhiisan leh ha dee maxay lacag baaban helay waaye heeso fara badan oo dadweynuhu jecel yihiin oon anigu kow ku ahay baa jira heestii aad isleedahay war heestaas aad ku shacbaxdayo sahareles markaasay qarxda balna xasuus anigu heesihii ugu horreeyay kusoo shacbaxay hees la yidhaahdo horta mee heesaa ka horreeyey haygu nicin hantila-aan hees la yidhaahdo dee heesihii kale ku xigee dambana haba u kala joojin dabadaad noogu qabato annaguna waa ku dhegaysanaya intaaba ahayn waar miya naas ahayn heesta caawa aanu leenay 2017 nabadgeliyo 18 soo dhowow maxay tahay
heeska horta waxa samaysay inaan la yiraahdo Yasmin Ahmed ayaa samaysay heeskan marka kulli ragay la hadlaysa oo ay leedahay de in ha soo marka badan iska daaya bay leedahay way oo mar mar istade mid kaliya la yar ay idinkoon waxba u haynin dumarka isku lugoynine ka horo un iska haysta waxay waxa nagu tiri hanti la'aan ha igu nicin arso samayeen ee haddana waxba in rabbi guna yidhi war afar ciyaara way ma ma sahra nuga baxaya fanaaninta kalena way ino harsayeen ay sahra hayo ma sadhay I'm a shadow, how we can you? I'm a shadow, how we can you?
garanaysaa sanku garanaynaa sanadka cusubna quruxdiisa faadum riyaad duco uu noo soo magaranaysaa qadintayba sekeri aniga diga bilow demay markii hore waxaan salaama taqaana maraa khashafada xaq ka soo yar qabtayo dhalaalkii ma igu dhacay deena waxaan siriyo ashqaraarka 2018 ka faadum riyaad kurkii walaa fanaaninta aniga ninka laga rawayday ma dhacday hadda waxaan u yeerinaa faadum riyaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay sakariye xasan raage iyo waliba gudoomiyaha yasiin jess daawadayaal waxaynu soo gaadhnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena sanadka cusub ee aynu kusoo dhaweynaynay 2018 kuna sagootigaynay 2017 hase ahaatee sahra ilays baad ugu soo qabatay cabdiyaar aan hadda u yeedhina subxaana allah hala yaabo cabdiyaar ebal ee yarantana waynu ka wareysan doonaa ilaan iska yeeli meene cabdiyare habeen lamida cabdiyare aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa horta sanad cusub wanaagsan waxaan waxay igu ka dambeysay adigoo leh maxay la duudoon u geystay maxaa gubayay ka goortay bal hadan yar magudin xiisan u qabay magudin xiisan u qabay karush alla anta dantada ningalab sada maanahay maasha allah waxa tiri de maxaan ku geystay nin waxba kuma geysanaada iska tigay soo ma oo kale dadku wax kale u macneystaan laakiin maxay ka duudoon u geystay weeye de wani maca kasta way agtaa la xagga waana jecelahay jecel iyo miyaa tiri mise kale wax waa hagaag cabdiyarow cabdiyarow waxaan su-aal baa ku weydiinayaa intaynaan heesta sanadka cusub aadka u macaan aanad nala wadaagin tusaale ahaan iminka haddii lagu dhaahdo fiisa kuu soo baxay oo ama maraykan baad ka degaysaa ama dalalka kale qaaradda yurub dareen ahaan sideed maxaad samayn lahayd horta qofna fiisa usoo baxay dama diidi karo oo waa nin guri iskaga xidhnaayo inta faras la saaray lagu yihi fasax baa tan garansa marka inkastoo ka jecelahay dalkayga oo meel hebelow lagu leeyahay meel aan hebelow lagu lahayn isku mid maaha marka maasha allah aduu dee waa cabdiyarow ma jeceshahay sida dhalinyarada qaar ee fanka ku jira inaad dalalka kale aad tagto aad u jawi bedelato aad ka heesto horta qofku markuu gurigiisa hagaajiyo buu dee tallaabaayo guryaha kale u tallaabaa laakiin horta kaygaan ka soo dhammaado insha allah dee wixii soo bixi ilaahayba weli ma lagu yidhi waad cod macaanta ha laakiin marka waad cod macaanta laygu yidhahdo wax laygu xigsiyaa al xaggaad haysatay mada cod waxaad ismoodaysaa macnaha fanaaniga weyn magaciisa oo kale maasha allah iyagana aad baan u salaamayaa inta itaageerta iyo intaan anigu taageero oo ay halkaa fadhfadhiyaan waxaa leeyahay dhammaantiinba sanad dadkii hore maxaad ka taageeri jirtay fanaaniintii hore kulley haddaan sheego dad badan inaanay garanayn baa laga yaabaa waxa weeyaan dalxa anoo yar baan dhegaysan jiray isagana aad baan u salaamayaa wuu nool yahay adigoo iminka ila taagan oo aan aad ku taageera qalbiga kaa taageera waad mahadsan tahay bal hees heesta dalxo bal heesiisaad dhegaysan jirtay mid ka mid a shaxdaageeya joogto kayma biyaashubeeniyo kuu shakaalan dooxo weliyaan shiiraba geli oo shala uga geeliyo shakala qaba ka feera midab shaatiri madowgiyo shaash lagu hadeeye sidaadoo kale kada waad mahadsan tahay heestaad noo wado sanadka cusub aad la wadaagayso erayadeeda iyo laxankeeda heesta aan wado waxaa sameeyey abwaankaygii aadan tarabi jaamac oo ninka heestay ugu horreysay ii dhiibay milic ka mahargalo kama hoydo dhaxma oo leeyahay cimrdeecaa waxaan ka baqayaan aan ku dhahdo sidaa igu heesba de inaada jeclaataa baan
waad mahadsantahay heestaas iyo daawadayaasha ayaan u kala baxayaa. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba sanad wacan oo wanaagsan daawadayaal.
لو ما مر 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 وقتي كما باقصدي وچي ديگو الدنيا وچي ديگو الدنيا waataay inkastoo qolada hoteelku tiri war waqtigii aanu eryalo wadin siinay u dhamaaday haddana anaga si xag xaganayno leh war hal hees dayayno hore hadaba waye allah masraxaynu bilayna waqtigan waa kama dambaystii sekri sadigii kula haasim sim sharaf ma xagaas qodadkeegi saaba samsam samsam yaa ka taga ya sii sii istaagtayba samsam ka hal waye qoraan ba sadigii kula samsam aanu yiri way hay laba heesood un baan ugu dambaysinayna hoteelkan way naga raali gelisan yihiin labada heesood ayaan oo qaadaya wa fanaanada quruxda badan ee garabkayga taagan samsam thank you advan samsam waxa markaan arko waxaan aad afoon ku wadu halkii loogu talagalay hadu maray ii waran allah allah bal mikrofoon ka soo qabo faaduma iska la tagtay haye ii waran ku waramay way caaw maxaad wadaa caaw waxaan wadaa hees la yiraahdo nabdi nabdi wax weeyaan ereyadii shirmaanka wadani iyo laxanka bishaar miisiguna waa cabdiraxiin axmed carab oo leeyahay intooduba sanad wanaagsan iyo aerial tv way samsamay sanadada dambana way soo iman doonaa bal gugga garaadka ku kordhay inuu arki doonaa sanadka dambe markaas dadada ay sheegtay caaw kuma weydinayay way Oh,
sharafta iyo qiimaha badan ee kasoo qayb galay xafladan sanad 2018 ay nagu dabaaldegayna telefishinka caalamiga Aerial TV. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaan mar qura aanan ilaa weynin shaqaalaha telefishinka Aerial oo markastaba heegan u ah oo u taagan ilaa caawa u taagnaa sidii ay hawshaasi u ka fargelin lahaayeen. Aan kala reebayn aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa Faadumo Riyaad oo runtii qayb lixaad la ka qaadatay dadaal badanna gelisay sidii maanta barnaamijkan quruxdiisa ay u soo bixi lahayd. Aad iyo aad u mahadsan tahay Faadumo. Thank you. Daawadayaal, guud ahaan baa waxaa intaasi noogu soo dhammaaday barnaamijkeenii bandhigga sanadka cusub ee aan ku soo dhaweynaynay sanadka 2018 kuna macaasalaameynaynay sanadkii dhammaaday ee 2017. Hase ahaatee daawadayaal, barnaamijku waxa uu idinka imanayay hoteelka jirda ee magaalada Hargeysa. Halkaad kala socotaana waa TV-ga Aerial. Daawadayaal, muuqaalada quruxda badan ee aad daawanaysaan waxaa suurtageliyay Siciid Cabdullaahi iyo waliba Ridwaan Xuseen, Axmed Khaalid Faarax oo aan goobta ka maqnayn, Cabdishakuur, Sakariye Xasan Raage, Sakariye Sudeysi. Sidoo kale barnaamijka guud ahaanba waxaa u mahadcelinayaa shirkadihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay oo aanan halkan magacyadooda kusoo koobi karin, iyo weliba gudoomiyaha TV-ga Yasiin Jees. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Faadumo Ismaaciil Faadumo Riyaad. Tan iyo inta aan ku kulmi doono barnaamijka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo sanad cusub oo wanaagsan. Yeah.